gudoomiye hore ee maxkamadda sare ee dalka abukaati ciidiid abdullahi kaxanaf ayaa waxa uu war saxaafadeed ka soo saaray dacwad ka dhana go'aanka gudiga khilaafaadka ee xulista mashruuxiinta aqalka sare waxa uu sheegay ciidiid abdullahi kaxanaf in ay gudiga khilaafaadka doorashooyinka dadban in ay u diideen warqadii uu ku cusinay inuu ka mid noqdo mashruuxiinta u tartamayo aqalka sare waxaana uu sheegay in warqadaasi ay ka soo celiyeen aan ka gudbiyay gudi lagu magacaabay gudiga fulinta ee gobollada waqooyi oo loogu talagalay inay halkii dowlad goboleedka golihii wasiirada dowlad goboleedka ay galaan gudigaasi warqad ay qoreen oo ay shaaciyeen bisha novembar sodonkeedii ayaan dacwad ka ahay sababta dacwad ugu ahayna waxa weeyaan dadka musharaxiinta ah ee warqadda u geystay baan anugu ka mid ahaa kadibna way iga reebeen liiskii musharaxiinta waxaana uu sidoo kale uu sheegay abukaati ciidiid in gudiga khilaafaadka doorashooyinka ka mid ah ay ku jiraan musharaxiinta u tartamaya aqalka sare taasina sharci ahaan ay tahay mid khaldan sababay igu reebeen ama iga reebeen ma garanayo waxaan ka fikiran karaa oo dadka qaarkood ee gudiga ka midka ahaa waan fahmi karaa macnahay u jeedaan iyo sababaha ay iga reebeen oo laba macne labaduba yeelanayaan mid uun iska nac ah iyo mid ah in dad meesha ku jira ay soo baxaan labadaas sababood ba horta waa kulli dadka qaarkood oo meeshii ku jiray gudiga ka mid ahaa waa ka mid waxaan leeyahay anigu waxaan ahay nin soomaaliyeed wadaniya waxaan ahay nin yuuyariis ah oo anigu ah u taagan midnimada dalka soomaaliyeed shirkan jiraayeed maanta muqdisho ku qabtay guddoomiyii hore ee maxkamadda sare abukaati ciidiid cabdulaahi kaxanaf ayaa waxay ku su-aalaysaa xilli maalmo yar ay ka harsantahay xulista baarlamaanka aqalka sare ee u matalayo maamulka somalilan shirmaarka washington telefishinka star magaalada muqdisho